horumarka ay gaartay dawladda ama ciidamada ay gaareen horta wax laga hadli karo ma aha horumar loo wada jeedo waaye meelo aan la tagi jirna la tago hayaa shacabka waxaa niyadda u soo celiyay magaaladan qarax iyo wax walba ka dhici jiray hadda waad aragtaan oo qarxi waa yaraaday maba jiraan dhihi karaa mahadcelintaas waxaa mudan ciidamada qalabka sida aniga waxaan ahay ciidanaan ahay ciidamada aadaan u taageeraa nabadgelyada ay soo hooyeen oo lagu naalooday waa loo wada jeedaa shacabkana abaal bay aga hayaan haddaanan la isxaqiraynin magaaladan dhexdeeda waxay ahayd meelo badan oo aan la mari karin dhagaxyo jagboynto tiri badan hadda waxaan qabnaa baawurku waa soo galaa waa la baaraa keliya ciidamada wax dhibaato dadka uma geystaan waad aragteen horta mahaddaas waxaa iska leh ciidamada qalabka sida dowladda horukac badanay samaysay haddaan la isxaqiraynin dowlad hadday dalkeeda u shaqaysto u duubato waxa waaye shacabkan wuxuu ka sugaa in guul ka timaado guushi waa haynaa shacabka waa ku qanacsan yihiin dowladdooda insha allah abdulkariim nimankaas oo hadda aa ka sheekaheyseenoo macawisleyda iyo ciidamada ah abaalkooda lama gudi karo meelo aan la haweysan lahayn oo aan hawo naga haynin hadda jidkaas oo aadaya muxuu ahaaye aadaya ceel dheer oo halkaa baxaya inaan ku safraa dhibarko goor dhow inaan aadaan rabaa hamigaas waxaa na geliyeen ciidamada khayr allaha siiyo dowladda waxay iska leedahay abaalkeeda leedahay in dadkeeda mahadcelinteeda leedahay shacabkane waxaa laga rabaa in dowladda ay siiyaan saboortar ay maaragtay waxba maalinba maalin waaye marba mare ay joogtaa maanta waxay joogtaa meesha ugu fiicneed oo maanta hamigeynii iyo hankeynii oo maaragtay runtii aynoo soo dhawaatay mahaddaasna dowladdaana iska leh dowladii hore waa shaqeeyeen iyagana meelay soo gaarsiiyeen mintaana waa sii waday abaalada iyo adduunyada iyo hadda meelaha ka sheekeysa guddoomiyaha ee ka hadal qaadaysay kulli waxaa keenay dowladdaana keentay marka waa ku mahadsan yihiin bismi illaahi raxmaan raxiim horta waxaan ku faraxsanahay maanta tv gan s n t v dadka markay meelaha inta marmarayaan oo warbixinada laga duuduubo waxaan is dhihi jiray kugu soo aadiyo beriga marka ilaahay igu soo aadiyey marka maanta idinkoo meelaha maraysiin ilaah ha nasiib nooga keen dhigay waa mahadsan tihiin horta waxqabad isku sheegid ba rabiyo magaaladan in wax laga qabto cunuga ugu yaray qofta ugu weynaa og aniga marka wixii warkayga oo dhan waxaa qaadata deeqo marka horta bar madaxaasa sheekh markaa ka sheekeyahay in waa istaagayaa madaxweyne waa lagu taageersan yahay waxaad rabto waa lagula qabanaa intaad qabatay khayr allah kaa siiyo waddanka horu allah u marsiiyo aniga ducaan samaynayaa marka bir madaxa xasan sheekh waxaan ku leeyahay guulayso meel kasta waad ka guulaysatay insha allah inta kuu dhimanna waa kuu dhammaystirmaysaa bir madaxa xasan sheekh khayran kuugu ogaa